waxaa labadii sano ee u dambeeyey bulshada Soomaaliland ragaadiyay sixir barar kaasoo marba marka ka dambeysa xarkahaasi goosanaya iyadoo isa soo tarayaan baaqyada iyo cabashooyinka kala duwan ee bulshada dalka ayaa maanta mar uu TV-ga caalamiga Star gaadhay suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa waxaa sixir bararkaasi sida fiinta uga qeeliyay dadweynaha ee ka ganacsada miciishada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Hargeysa ayagoo sheegay in labadii sano ee u dambeeyey ay daris lahaayeen dhibaatooyinka ay ka dhaxleen kor u kaca adeegyada bulshada isla markaana ay la lagdamayaan lana tacaalaan quutal daruurigooda waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sixirbararku hawad u marayaa dadkii masaakiinta waxba ma iibsan karaan aad bay waxaan kula kiloogii tamaandhaha kiloogii baradhaha lix kun oo shilin buu marayaa cashuurta waana lagu kiciyey wax walbana lagu kiciyey marka waxaan doonaa dowladda cusub inay doolarka naga jabiyaan doolarka intaan waxaan kula dowladda cusub aan soo saarnay ee muuse biixi inay naga jabiyaan baan doonaynaa doolarka toontaasi waa qaali dhowr iyo labaatan doolar bay maraysaa tamaandhadu wax kasta hawaday marayaan kiloogii kintaalkii baradhaha lix boqol oo kun buu marayaa shilinka soomaaliland waxaan iibiyaa beerka geela beerka xoolahan iibiya waxaana soo galaa waa kaash waxaanu hadhowta nagaga qaadaa kaashkii wixii nooga soo haray waxba ma gooyaan kilo bariisa lama goyna kilo sokor lama goyna boqolkii doolar u xumaadaya meel yaree dheeraa iskuullaana lagaqaadaa oo doolarna lagaga qaadaa caafimaadkii baad nalagaga qaadaa doolar wax walba doolar baa nalaga qaadaa kiradii baa doolar naga qaadaa caruurtii jaamacadda tegaysa labaa jaamacadda dhigto doolar baa lagu doonaya wax walba waa doolar wixii yaree kaash aana soo galay dar sanadka dhan urno tabada boqol iyo kontonka doolar ee jaamacadda ma bixinaya marka waxaanu doonaynaa dowladan cusub ee aanu dooranay imika inay nooga gurmato sixir bararka oo ay u hoos u eegto xamasteeda inay tamaanaha say la fadhida soo maad garan badeecadoodina da waa iska badeecata lacag soo waan dul fadhina una guddiga maalintii laba kiilo kilo iyo bar saddex kilo waxa ingaasaa ka baxa meesha gawdhe annagu waasaa soo qaadaayo waad arkaysaa suuqii isma wadayo isma bixinayo iyadoo dadka qaar ay kor u kaca sixir bararka u aaneeyaan lacagta kaashka ee lasoo daabaco mararka qaar ayaan waxaan geestooda arrinkaasi wax ka weydiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarifliyaasha magaalada Hargeysa waxayna sheegeen in lacagta kaashka ee lasoo daabaca aanay marnaba qayb ka ahayn sixir bararka iyagoo eedaasi dhakada u saaray baanka dhexe ee Soomaaliland kuna tilmaamay baanka dhexe meel sixir bararka laga soo aasaaso isla markaasina aan lagala tacaalin waxaana hadalladoodii ka mid ahaa runtii lama ayn had iyo jeer meesha waxa la dhahaa sixir bararku u dhacay laakiin halkee u sababa ama keena dhibaatada oo wax lama oog yahay taasi walba anagu dhibto anaga nagu dhacda shilinkii Soomaaliland maanta markaa sheegadid cidda aaminta waa sarflaha waxaa isugu soo hadhay saad iyo sarflaha ayuu shilinkiisugu soo hadhay shilinkii iyo banka dadkii kale farihii buu ka baxay ilaa la wada aamino shilinka Soomaaliland oo hadday dhakhtar noqoto hadday noqoto hudeel hadday noqoto businesska lagu kala iibsado umay soconaysaa iyadoo shilinka Soomaaliland la wada aaminaya laakiin seemika kow shilinkii Soomaaliland oo sarflaha keliya ayaa aaminay khasaaraha ugu badanaa anagu nagu dhaca banka oo aad u jilicsan oo mar walba isagu sixir bararka ka kooban aaminsanahay inuu isaga xanuunkuba isagu ka soo bilaabo taana iyadoo haddii la daweyn waayo wax daba u jiraya ma jiro runta haddii la isku sheegi waayo waxbay taasa halka dhibaatada ugu horeysa uu ka soo baxa waxa weeyaan waa banka bankina daweyneysa imika toddoba sanood buu banka soo kicinaya baalku isagaa sixir bararka ka kow ahaa qalaran lahaa muuse aan madaxweynahan kula talin lahaa inuu dikrato noo soo saaro odhanaysa nin wala shirin Soomaaliland waxa ku yimi dalku lacag buu leeyahay dalku lacag buu leeyahay lacagta uu leeyahay waa shirin Soomaaliland dollar kama laha dal baa iska leh waxa aan leeyahay shirin Soomaaliland haddii maanta laba milyan oo meheradood oo mishan milyan oo lacag ay dhex yaalaan waa imisa waa 2 bilyan dadkoo dhan buu saameeyey sirflo kaliya mu saameeyey dalko iyo dadka uu saameeyey shilinkiina waa kaa cadceedu carkuhu ay ka dhammaadeen cadceeda yaala ma shaqeeyo nidaamyo kale oo dee waxa shaqeeya casriga Soomaaliland dadku shilinkii waxaa leeyahy waxaa imukeena daawanaya haddii la yidhaha imika shilinkii maxaad haysataa qof laba kun haysta ma jiro marka kolley dowladdan cusub waxaanu ka rajo qabnaa in shilinka loo hirin doono qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo khubrada dhammaystay jaamacadaha dalka oo TV-ga Star wax ka weydiiyey xaalka sixir bararka iyo bal waxa lagula tacaali karo amase lagu daweyn karo ayaa geestooda wax iyaguna farta ku fiiqeen in baanka dhexe ee Soomaaliland oonu waxba ka qaban xakamaynta lacagaha kala duwanka ee dalka laga isticmaalo iyagoo sheegay in baanka dhexe ee Soomaaliland uu tahli waayey arrintaasi waxaana yidhaahdeen aragtida dhaqaalayahanka ama
aragtida dhaqaalaha ka qabo ee waxyaabo badan ba ayaa sababa sixir barar sixir bararka waxyaabaha sababa waxa kamida haddaynu soo qaadano qodobada ugu muhiimsan waayo kale waqtiga aynu ugu yare haddaynu soo qaadano qodobada ugu muhiimsan waxa weeye lacag badan oo suuqa lagu soo daayo lacagyo badan oo suuqa lagu soo daayo ama waxa la yiraahdo money supply waxa weeye lacag intee ka far badan oo suuqa lagu soo daayo ayaa keeni karta maxay sixir barar waayo mar walba suuqa waxa weeye suuqa maamulaya qiimaha lacagta ayaa go'aaminaysa xadiga lacagta ee suuqa soo galaysa ayaa go'aaminaysa maxay kor u kici iyo hoos u dhici innaga mushkiladeena haysta wax weeye xataa alaan maynaan maqal oo maynaan sheegin jaamacad dowlad wasaarad maaliyadeed iyo cid isku hawshay inay research ama cilmi baadhis xaqiiq ku qotonto oo inoo sheegta maxaa keenay inay lacag baanka dhexoon shaqeynayaan baa keenay laakiin waxaas oo dhan waa factors keeni kara in sixir barar dhaco waa factors keeni kara laakiin practically uma ogin keebaha sax ahaan u keenay in lacagteenu qiimo beesho anigu rayiyan sida fikirkayga waxaan isleeyahay lacagteenu qiimo dhaceedu uma bilaabmeen maanta wuxuu soo bilaabmayey ilaa 1994-kii dowladdu way jeceshay inaan sixir barar ku jabo dadkuna way jecel yihiin laakiin koodii hore ingiriisha wuxuu lahaa haddii aanad u dagaalamin waxaad doonayso haw ooyin wax kaa luma uma inaan dagaalamin inaan shilikeenu meel sustainable ku ahaado u shaqeeyo doorarkii qof waliba doorar buu interest siinaya amba tixgelinta kugaa siinaya shilinkiin loo dagaalami maayo marka maaha inaynu uu imo maxaad ushin ku maadaama uu hoos u dhacay ma awoodo muu awoodo inuu fadhiisiyo sarifka lacagta sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah ganacsatada waayo ganacsatadu alaab fara badan bay kasoo dejiyeen dibadax waxay u baahayn lacag dollar doorarkiiba urursanayaan ika urursana wixii doorar wadakeele urursanaya taas awoodda waxaa dhacday in shilinkii qiimo dhaco ugu dambeyn mar aanu isku danay inaanu la xidhiidhno guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland oo dhankiisa cabashadani ay isugu soo biyashubanaysay ayaanay noo suuragelin isku soo wada duuba waxa ilaa iyo haatan xal waara loo la'yahay xakamaynta iyo wax ka qabashada sixir bararka oo bulshada Somaliland labadii sane ee u dambeeyey ay daris lahaayeen iyagoo shacabka Somaliland ay weli marti uga yihiin xukuumadda cusub ee u gadhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu arrinkaasi wax ka qabto Cabdi Samed Cali Axmed Star TV Hargeysa